kulankaasi ay soo qaban qaabisay dalalka dhalinyarada heer qaran ee Soonyo ayaa waxay u jeedadeedu ahayd isla markaasina lagu lufaguray sidii dadkeena ay abaartu saameynta xoogan ay ku yeelatay sidii kaalmo dhaqaale loogu ururin lahaa iyadoo kulankaasi ay si wada jir ah u soo qaban qaabiyeen ardayda jaamacadaha caasimadda Soomaaliland ku yaala iyo ururada kala duwan ee dhalinyarada magaalada Hargeysa oo ay dalalkaasi dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo ay rabto in ardaydaas ay ka hawlgalaan suuqyada magaalada Hargeysa si ay u soo ururiyaan wixii tabarucaad ah ee loogu deeqay dadkeena tabaaleysan ee abaaruhu saameeyeen madaxa mashaariicda dalladaasi dhalinyarada Soonyo Cabdi Fataax Cabdullaahi iyo mas'uul sare oo ka tirsan dalladaasi Soonyo oo isku dabriday qorshayaasha ay ardaydaasi ku hawlgalayaan ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa insha Allah isagoo dhameystirana waa la idin sheegi doonaa tiim halkaas ku fadhidaan Hargeysa waa boqol gobolladana sidaas oo kale tiim aan baa gobol kasta ka hawlgalay gobol gobolna waa loogu tartamayaa runtii waxaa kaloo laydin sheegi doonaa dabcan waxa aad qabanaysaan kii hore laba cishu buu ahaa kan muddo 11 ishaa shaqayn doonta 12 cisho marka macaamaanta lagu daro de aynu halkan aynu joogno waxaa la wajihi doonaa suuqyada magaalada Hargeysa oo itaalkayaga iyo aqoontayda anagu dowladda hoose runtii uga mahad celinaynaa aanu isku dayna inaanu maabino suuqyada hoose ee Hargeysa suuqyada dowlad ee maxaa degmada Hargeysa inta ay ka kooban yihiin hay jigjiga yar iyo xero awr inch suuq inch lera iyo area star iyo area new Hargeysa adna area layo labada bridge ta u dhaxaysa iyo qurac dheer waxay markaas kariyo ku soo dareen suuqa dhexe in la yiraa iyo kilirka iyo maxamed oo marka ma suuqyo kale oo aad ugu garanaysaan baa jiro oo ka tag oo ku soo dareysaan waxaana ay ku qoran yihiin waad leedihiin meelaha sa suuqya lumi specifically boqol qof kale ku bilaabay imka tusaale ahaan suuqa jigjigeero kale wuxuu ka bilaabi karaa yaaba leedi eeriyadan xaafadda shacabka ilaa iyo arms ama ilaa iyo xagga ku taalo murugji xibis marka boqol qof kale wuxuu ka bilaabi karaa wa ilaa iyo wadadu bal raaci karaa marka miya ya horta boqol qof ka degan tiin xagga fadhida